u soo tabino dadweynaha reer Soomaaliland ee sugaya sheekha in la keeno meydkiisi, in aanu la socodsiin doono saacadaha soo socda waqtiga la keenayo biidnillaahi tacaala, uu ku soo beegan yahay si ay dadkii doonayey ama mu'miniinta ahaa ee jeclaa inay ka qayb galaan aaskiisa oo ku tukadaan si ay arrintaa ula socdaan. Waayo aada iyo aada baa telefoonadu usoo dhacayaan oo goori ayaana la weydiinaya ka guddi ahaan waqtiga la keenayo. Taasaa keentay inaanu halka soo fadhiisanno oo aanu ku wargelinno dhammaan shacabka reer Soomaaliland. Waxa weeyaan aasku wuxuu u badan tahay inuu beri noqon doono meydkun, inuu soo gaari doono gelinka hore ilaahay idinka insha allah seynu filayno. Ha yeeshee waqtiga xadidan ee uu iman doono meydku, ee aaska aynu tegi doono, xabaasha la iman doono, dibbaynu kasoo sheegi doonaa hadii ilaahay ka dhiga insha allahu ilaa maanta. Marka ugu horreysa warku inoo soo caddaado, waxaanse ka codsayna dadka runtii arrimaha soo socda. Kow, horta qof kasta oo islaamaha oo runtii janaasada si u diyaar garoobaya ka hor inuu runta ducada soo badiyo sheekha soo duceeyo waa ta koowaad. Ta labaad, dadka doonaya ka yimaadaan gobollada si aan uga habsaamin waa iska soo diyaar garoobaan oo beriha kusoo talagalaan. Ta saddexaad, dadka waxaynu doonaynaa, waxaynu ku baraarujinaynaa inaan lagu mashquulin airborka in la tago. Qorshuhu waxa weeyaan meydka marka airborka yimaado toosba xabaasha loo geyn doonaa meel dhexe lagu lixin maayo. Marka dadku xabaasha ha yimaadaan, xabaalaha sheekha lagu aasi doonaa waa xabaalihii isagu aasaaskooda u lahaa ee labaad, ee loo yaqaano baqiic, xabaalaha loo yaqaano ee ku yaala wadada geeddibla looga baxo. Marka halkaasaa lagu soo talagelayaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa meelay ka yimaadaanba in xabaalaha ay kusoo hagaagaan, airborkana aanay ku mashquulin. Airborka intii laga maarmi waayo inbaa tegi doontaa. Yani khayr allah siiyey, aada iyo aada baanu qoysaan ugu mahadnaqaynaa. Yani akhyaarta faraha badan ee meel walba kasoo gurmaday ee garab badan insha allahu tacaala magaalada rwanti qoysaan noo geystay xaqiiqatan. Yani malaama maalintii la gabi lahaa, yani sida de ay maalinki rwanti ay noogu soo gurmadeen, khayr allah siiyo, khayr allah siiyo, khayr allah siiyo, allah ka abaalmariyo. Yani ummadda muslimka ballaaran ee meelo badan ama tacsi ahaato dee caalamul islaami oo dhan ilaa ingiriis, maraykan, meel walba maaragtay yani telefoonku muu damay dalka gudihiisana saasoo kale. Marka insha allahu tacaala culimmada idin dhammaysay, waxba yaynaan madaarka ku mashquulin. Yani waxa weeye ilaa beri barqada laga yaaba inay geeriyadiina soo gaadho waqtiga dhabta waanu idiin soo sheegi doonaa. Afhayeenku maaragtay guddida ayaa maaragtay rwanti kolebayn yani noo warrami doona marka ay dhab ahaan waqtiga diyaaraddu soo tagaysa aynu ogaano. Laakiinse waxaa la filaya in barqada meelaha beri insha allahu tacaala ina soo gaadho. Laakiinse waxaan leenahay oo guddi ahaan aanu idiin sheegaynaa inaan dadku madaarka aanay ku mashquulin oo madaarka cidhiirka inaynu magaalada ka deyna la wada taga xabaasha insha allahu tacaala. Jecelahay in aanu ka guddi ahaan aan usoo tabino